السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحيني رجينيا وناك فرحات إيو عافماد ميول بقى جوبتان من عن أصحابنا هاي وقت دير نرونتي عن نروشة صوضة قادرني وأن هبيد وتشكي سني أيا شاكذي ويشكي أيا وحي إيقب حي أهل مضان إن لبراروتيو أما وحلقاته سيدا نبنا هاي صومالي دا دبدا ترتا قربها كنول waxay la nool yihiin rafaadka iyaga ay la nool yihiin ee qurbaha iyo dabka iyo kala duwanaanshaha dhaqanka iyo diinta iyo nolosha ee kasuko waxa haysta culays ee waxay ka tageen familo waxay ka tageen reero waxay ka tageen qoys waxay ka tageen hooyo aabo haas ama arru ee dadka waxa saaran inay shaqeeyaan inay dadaalaan inay rafaadaan in ay noloshoodu isu dheelitiri waayaan qofku waxa laga yaabaa inuu shaqeeyo inuu daalo inuu rafaado ee wuxuu helo dhan uu dadkiisa u diro dadkii aysan ku qanacsanayn waxa uu qofka u diraya ama waxa uu siinaya ama waxa uu qabanayo asagiina noloshiisa uu ku qanacsanayn dhaqaale ma haysto nolol kale ma haysto mararka qaar haday gabar tahay lama qabo haduu yahay reer ma laha yacni waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo mashaakil ah oo haysta dadka qurbaha ku nool marka qaarna waxaad moodaa qurbaha dadka ku nool inay soomaalidu ay maalayaan oo sida neef oo kale ay u maalayaan laba qof oo walaalo ah oo mid jooga dalka iyo mid jira dibadda haddii uu xitaa kan dalka jooga lacag leeyahay oo ka hanti badan yahay oo ka fursado badan yahay waxaa laga yaabaa inaan waxba la weydiinin asaga waxba laga soo qaadin aan waxba taleefano loo dirin halka qofka haduu marba dibadda tago soomaalida ay runtii aad iyo aad ay u wareeranayaan qofkii oo dhibayaan oo maanta dhan wax soo dir taleefano la wacayo waxyaabaa la yaab kale dadkan afrika jooga lagu eedeeyana waxaa ka mid a qofkii qofkii wacayaa wuu la hadlayaa wuu la sheekeynayaa waxba u sheegayaa kadibna wuxuu dhahayaa lacagii soo dir lacagtii marka loo soo diro xitaa waan qaatay iyo waad mahadsantahay midna ma dhahaye wuu aamusayaa yacni waxaan dadka wacnaa oon dhibnaa oo aan chief joog u diidnaa marka aan wax u baahannahay markaan waxelana waan ka tagnaa arrintaasa marka waxay igu dhalisay sidee baa loo raadin karaa nolol isu dheelitiran nolol uu qofkii unu waxana qabsan karo dadkiina saacidi karo ama sidee ayaaba nolosha farxad looga helaa waxaa jirta laba arrimood oo ay ku dhisan tahay nolosha ay ku dhisan tahay nolosha farxadda nolosha ay ku dhisan tahay mid waxaa waaye waa qofku inuu helo waxyaabaha asaga ka farxiya waxaa ka mid a waxyaabaha asaga ka farxiya inuu seexdo inuu tusaale ahaan cunto cuno inuu galmo sameeyo inuu saaxiibadii la sheekaysto inuu safar jecel yahay sameeyo in waxyaaba asaga ka farxiya shaksiyad shaksiyanka ah uu samaysto in qof uu jecel yahay la noolaado dhanka kalena waxaa waaye waa falsafad kale oo dhahda iyadana qof waa inuu helo nolol dadka inuu caawiyo qofkii waa in dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waqtigiisa uu bulsho geliyo bulshada ama dalkiisa ahaato ama dadkiisa ahaato ama familkiisa ahaato marka laba qeyb wayo qof waa inuu naftiisana qanciyo dadkiina wax u taro haddaba sidee baan iyadoo laga dhaqaaqayo labadaa qodob in naftaadana aad qaniso baahiyaha adigu aad leedahay shaqsigaana aad hesho adigiina aad waxqabsato dadkaagana aad qanciso ama aad wax u tarto ama wax u qabato ayaa waxaa la dhahaa markii laga dhaqaaqayo labadaa falsafad ee ah adigana noloshaada gaarka aad samayso dadkana caawi waxaa jirta afar siyaabood dadku waxay u kala baxayaan afar qaab ama nolosha waxay noqonaysaa afar qaab ta koowaad waxaa la dhahaa waa nolol maran nolol maran waxaa waaye waa nolol qofkii asaga shaksiyan uu waxyaabihii u baahnaa ee noloshiisa una samaysanaynin maaha qofkii inu dhaqaala haysanin maaha qofkii inu fursad haysanin maaha qofkii inu waxgaranayn maaha laakiin qofkii say dooni ha ku imaato say dooni ha noqoto wuxuu ku nool yahay nolol maran oo iska dabawareega qofna wax uma taro asagana wax uma tarsado waxyaabaha asaga gaarka u ah ee uu jecel yahay inuu sameeyo ee naftiisa ka hesho si fiican uma seexdo si fiican cunto uma cuno baahiyaha shaqsiga ee jirkiisa ku saabsan ma sameeyo safaro iyo dalxiis hadduu awoodu leeyahay ma sameeyo hadduu dadka sheekada iyo asxaabta jecel yahay uma tago dhankaa nolosiisu ka maran tahay sidoo kale maraamarsiyo ma haysta ah anigu waxaan saacidaa dadkayga waxaan wax u qabtaa bulshadayda ma sameeyo noloshiisu way ka maran tahay wax macno ah wax macno ah oo noloshii ay sameynaysa ma laha asna isuma roono oo waxba isuma qabsado oo naftiisa uma noolo dadkana waxba uma taro talabaad waxaa la dhahaa waa nolol nolol adag oo kakan nolol kakan waa maxay waa nolol qofkii uu daa'iman ku dadaalayo in uu dadkii caawiyo sala waxaa laga sheekeeyey qof maraykan jira waxaa laga yaabaa weliba qof dumara in
ay shaqayn jirtay oo shaqayn jirtay oo shaqayn jirtay toddobada maalmoodba way shaqaynaysaa. Weliba saacado yar oo 2-3 saacadood ah ayaa ay kanisa jirtay shaqada. Markii la dhaho maad shaqada iska daysid ama maad guursatid reer mayn lahayn, inkastoo dee dad Soomaali guurku yaqaan xataa marar qaar ay dhaaftay. Markii la dhaho maad shaqaysatid, maad wax qabsatid, maad saa yeeshid, dadkayga baa rafaadsan, dadkayga baa gaajisan, dadkayga baa dhiban, dadkaygii Soomaali aan kaga imid dam mashitaa waxa mucunaa qofkii noloshiisii oo dhan wuxuu ka dhigay nolol aada u kakan oo 100% oo qofkii awood saaraya in uu dadka kale caawiyo, dadka kale wax u taro, asagoo is iloobo naftiisa. Haday tahay nasasho, haday tahay raaxo, haday tahay guur, haday tahay dhaqan, haday tahay farxad, iyo wax kasta haday tahay qofkii, waa inuu naftiisa uu iloobayaa. Ugu dambeyn markaa naftaada iloodo, adiga dima sii daali kartid, dadkiina waxuma qaban kartid. Ugu dambeyn sababtoo ah waa daalaysaa, waad cajisaysaa, waa xanuunsanaysaa, nafsiyan buu wax kugu dhacayaa. Dadka aada wax siinaysana badanaa marna ma sugeysa in lagu dhaho yacni wixii aan u baahnay waan helay, adoo dantaada qabso. Marka nolosha waa maxay? Nolosha kakan ee aadka u adag waa maxay? Waa nolol aan lahayn waxyaabaha uu qofku ku raaxaysto ee jirkiisu u baahan yahay, shaqsiyan u baahan yahay, farxad geliya oo uu ka helo. Laakiin waa nolol ku dhisan in dad kale uu qofka caawiyo. Waa in noloshiisa oo dhan u hibeeyo qof aan isaga ahayn. Nolosha waxaa la dhahaa waa nolol aad u adag. Waxaa la dhahaa, waxaa kaloo jirta iyadana nolol cajis ah oo mumil ah oo qofkii uusan wax mararka qaar macno aan lahayn iyadana waa nolol qofku cajisa. Nolol cajisa waa maxay? Oo aan lahayn caqabado, aan lahayn tahadi, aan lahayn dadaal qof aan lahayn waa maxay? Waa in qofku isu dhiibo shahwadiisi, qofki isu dhiibo. Waa in asaga naftiisa keliya uu qofkii uu ka fikiro maxaad cuntaa, maxay cabtaa, xageesay xataa see u noolaataa, xageed hadday gabartahay ka raadsataa qof aad guursato, ama hadday dee diin iyo waxa lahayn la galmooto nin hadduu yahayna sidoo kale. Waa in qofkii asaga noloshiisa keliya waxyaabaha raqabaadka aadaniga oo isagu leeyahay keliya ku mashquulo. Mararka qaar waxaa jirta tusaale la dhaho qofka u nool naftiisa mararka ma mudnab inuu noolaado, sababtoo ah siday noqotaba naftaadu way noolaanaysaa intii Ilaahay ugu talagalay. Wuxuu Ilaahay ku siiyey waad cunaysaa. Mararka qaar xataa adoon dadaalin ayaa ku imaan kartaa, laakiin inaad bulsho iyo mujtamac iyo dad aad u dadaashid oo aad ka fikirtid ayaa mararka qaar nolosha naka ama dhadhan u yeesha. Saa darteed nolosha cajiska waa maxay? Nolosha eberka waa maxay? Waa nolol uu qofku mutacal xayaat, yacni raaxada adduunka keliya uu ka fikirayo, uusan ka fikirayn wax naftiisa dhaafsan. Waa sax, naftaada u fikir, naftaada xaq bay kugu leedahay, naftaada dadaal bay kugu leedahay, laakiin taa macnaheedu maaha inaad adiga keliya aad isku wareegto. Maaha, noloshu waxay leedahay ehel, waxay leedahay qaraabo, waxay leedahay waxay u baahan tahay dal iyo dad baa ka dhalatay, waxaasna waxay kugu leeyihiin xaq ay tahay inaad guddo. Waa maxay nolosha buuxda? Waa maxay marka? Waxaa jirta nolol buuxda, waxaan soo sheegay nolol maran, nolol adag, iyo nolol cajis ah. Qofku uu ka cajisay oo ka daalayo oo wax uu u noolaada mararka qaar lahayn, laan hadda adii su nooshay naftaada wax macnaa ma samaynayso. Nolosha buuxda waa maxay? Nolosha buuxda waxaa waaye qofku inuu isu dheelitiro rabitaankiisa shaqsiga ah, asaga wuxuu u baahan yahay, doorka uu noloshiisa ku leeyahay, wuxuu asagu naftiisa u qabanayo, waxa uu u baahan yahay, iyo bulshadii kale caawintoodii. Tusaale ahaan, waxaa tahay gabar waayadeeg dumarku aad bay u shaqeeyaa, marka qaar ragga ka shaqa badan yihiin markii dibadaha tago, sidaan maqlay waa kulli ma tegin. Waxaad u baahan tahay inaad reer yeelato oo aad meel degto oo aad qoys iyo nin iyo caruur haddu ilaa kusii aad hesho. Waa inaad isu dheelitirto naftaada maxay rabtaa iyo dadkaagu maxay rabaan. Waxaa tahay wiil dhalinyaraa hooyadii aabihii walaalihii caawiya, waa inaad isu dheelitirto adigu maxaad rabtaa, dadkaagu maxay rabaan. Sababtoo ah rabitaanka iyo raqabaadka naftaada haddii aad caburiso hadhow ma shaqayn kartid. Waa daalaysaa, waa cajisaysaa, waa niyad jabaysaa, cuduraa kugu dhacaya. Weliba ku daro gaar ahaan dadkeena Soomaalida ee aqoon waad mahadsan tahay, iyo thank you, iyo qofkan wuu dadaalay, wuu rafaaday, dartay waxaas u maray aan garanayn. Hadhow markaad dadaalkaagii oo dhan qof kale geliso, qofku dooniha ahaado, ee hadhow aad weydo wixii aad filanaysay, waxaa laga yaabaa inay niijab kugu dhacdo. Saa darteed nolol buuxda waa maxay? Nolol buuxda waa nolosha uu qofku isu dheelitirayo wuxuu asagu u baahan yahay, ee rabitaankiisa gaarka ah iyo danihiisa shaqsiga ah iyo caawinta dadka uu caawinayo. Tusaale ahaan, 24 saac waxaad seexanaysay 3 saacadood saa dad kale u caawiso, ha sameynin 5 saac ama 6 saacadood seexo, inta kale shaqee, dadka caawi. Mushaarkaaga waxaad diri jirtay 80%, ha sameynin 40% ama 30% dir inta kale, ama 50% dir inta kale adigu meel dhigo. Sababtoo marka adigu raqabaadkaaga iyo danahaaga iyo shaqsiga rabitaankaaga iyo waxa ku farxad gelinaya, ku caafimaad gelinaya, ee shaqada iyo horumarka iyo hanka kugu
boorinaya marka ka shaqeyso ayaa adiga naftada wax qaban kartaa bulshada wax qaban kartaa marka waxaan niri nolosha buuxda waa maxay waa nolosha uu qofku anaani noqoneen oo naftiisa ku mashquulin oo asay kaliya wax isu tiriin oo asay kaliya u noolaanaynin sidoo kale uu u noolaanayn waqtigiisa dhangelinayn inuu dad kale u waxtaro ama uu saacido waa nolosha uu si dheelitirayo asaga shakhsiyan muxuu u baahan yahay oo baahiyaha uu ilaahay ku abuuray iyo kuwa uu asagu rabo iyo dadka kale ee ku tacaluqay ehel iyo asxaab iyo qaraabo iyo xiti iyo xigaal ah waxay u baahan yihiin haddii noloshaysaan noqon weydo qofkii wuxuu ku noolaanayaa nolol aada iyo aada u adag oo laga yaabo inuu dulqaadan waayo dhammaantiin waad mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh